xisbiga mucaaradka ee wadaniga ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland ku eedeeyay in ay ka gaabisay shaqadii qaranku igmaday isla maraantaasina ay beelo yihiin inta badan dalka gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Xogaha horumarinta biyaha ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland ay guud ahaanba ku fashilantay shaqadii qaranku igmaday, taasi beddelkeedana shaqaalaha wasaaraddaasi ay sameysteen shirkad ayagu gaar u leeyihiin oo ay dadka kaga macaashaan lacag aan sifo sharci darro ay qaadaan, sida uu sheegay xogayuhu. Soomaaliland soddonkii sanadood ee u dambeeyay magaalada Hargeysa oo caasimadii wadanka ahi waxay biyelaadahay soddonkii sanadood ee u dambeeyay. Soddonka sanadood ee Hargeysa biyelaadahay, haddaan ka soo bilaabo intii dowladda kulmiye joogtay, lacag badan baa ku baxay. Lacagahaasoo dhammaantood wax ka qabsoomay ama biyo maanta Hargeysa heshay aanay jirin. Wasaaraddii guud ee biyaha ee dalka biyaha u qaabilsanayd ayaa waxaan ku hayaa shaqaalaheedii ayaa waxay sameysteen shirkad, shirkadaasoo ah shirkad musuq loogu talagalay in lagu qaato mashaariicda ay bixiso hay'adda UNICEF. Shirkadaas waxaa la yiraahdaa Service Delivery Contracts and Consulting Company. Waxaa dhammaanteed madax ka ah oo aan halka idinku tusi doono aan ku hayo halkan, waxaa haysta 5 nin oo shaqaalaha wasaaradda ah oo wasaaradda ka tirsan oo raggii wasaaradda in badan ka shaqaynayay. 5 nin oo magacyadoodu kala yihiin Siciid Axmed Jibriil oo ah ninka gudoomiyaha ah, Cabdiraxmaan Faarax Cumar oo gudoomiye ku-xigeena, Khadar Cali Xasan oo Admana Finance-ka ugu qoran, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali oo Project Manager ah, iyo Cabdirasaaq Maxamed Cali oo isna member ka mid ah. 5 tani waxay ka mid yihiin 5 tuba sida halkan aan ku tusi doono. Waxay ka mid yihiin wasaaradda biyaha, haddana mashaariicda ay qaateen, kontraagyada ay qaateen halkan aan ku tusi doona, kontraagyada ay ka qaataan wasaaradda waana shaqaalihii, waana mashaariicdii loogu talagalay in la xayeysiiyo cid kale fuliso, lacagtooda halkaasuun bay wasaaradda uma soo dhaafto. Hadalka xogayaha horumarinta biyaha ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga ayaa imanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay xisbigaasi uu soo bandhigay dhalo kala duwan oo uu kusoo jeedinayo wasaaradaha kala duwan ee dalka, isla maraantaasna intooda badan ku qotoma musuqmaasuq iyo wax isdaba marin. Hase ahaatee xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradaha xisbigaasi eedeymaha u jeediyey ayaan ilaa iyo haatan arrimahaasi ka jawaabin. Cabdirasaaq Axmed, Koronto Soomaali TV, Hargeysa.